waxaa tan iyo shalay degan xaaladda siyaasadeed ee muqdisho kadib dadaallo lagu dhexdhexaadinayo oo la isugu soo dhaweynayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ay ka bilowdeen muqdisho. madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafsigarin iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay u taagan yihiin dejinta xiisadda siyaasadeed, balse ilaa iyo hadda ma cadda natiijada ay ka gaareen dadaalladay wadaan. madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya waxaa si rasmi ah ugu bilowday maanta kulan u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee mudaxilheenta ka dhammaatay maxamed cabdulaahi farmaajo. khilaafka u dhexeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa waxa uu sii xoogaystay kadib markii madaxweynaha mudaxilheenta ka dhammaatay wareegto uu ku magacaabay taliyaha shaqada uu ku joojiyey ra-iisul wasaaraha ee fahad yaasiin xaaji daahir kadib markuu madaxweynaha wareegtadiisu uu ku sheegay in fahad uu yahay la taliyaha amniga qaranka. ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble oo ka jawaabaya go-aanka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in tallaabada uu qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay tahay mid lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran loogu guungaaro kiiska ikraan taaliil faarax oo heday sargaalad ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya. waxay hadalheen xooggan ee ka dhalatay go-aankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu xilka kaga qaaday wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee soomaaliya, jagadaas oo u magacaabay siyaasi kale xasan xundube jimcaale oo xilkaasi haya ayaa waxaa lagu bedelay cabdulaahi maxamed nuur oo xilkaasi loo dhaariyey. balse madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudaxilheenta ka dhammaatay maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ka soo horjeestay go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble uu ku magacaabay wasiirka cusub. xasan xundube jimcaale ayaa dhankiisa wuxuu ku adkeysanayaa inuu weli yahay wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee soomaaliya. xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya ayaa xilligan waxa ay tahay mid cirka isku shiishareeraysa, inkastoo dalku waqtigan uu u diyaar garoobayo doorasho. deeq macalin jino jakay, zab tv, muqdisho.